السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الضوض يا الميل والبؤاد كنت جكتن وساحبكين حصصويا حصصويا كليب ماهن قلت وعان ايدين هايا ضدك لو مرتيا ضدك سيئ كليين ميسيس ديا ايو ميسيس سميحة لكن مقع الله بعد إلو يغانو محيين برا ما ماننا براها سوشيال ميديا هايكو قبصدين واهي The two girls of jokers وفانتين نمالينا صوما ولابدي قبلوت اي جوكرد اها اي مال ماهن دباب دابا شدود اي دي ادلو حيسين اي aan maantana marti oo ah hadana ku sugan he studio soo filmis aan runta hadii aan idin sheegno maanta waxaan joognaa Siha Center waa xarunta Siha Center waa cafeteria iyo fast food dhameystiran meel aad ugu imaaneyso sidoo kale uusan ka marneen gym aad iyo aad u qurux badan ay diyaarsan gymna noocidiisa kala duwan waa loo dhan yahay ku dhah hadii caloosha ka horeeso maalmaha dambe lagu xamili la yahay firinjeerna saaxiib la naqta halkaan iska soo xadiri Siha Center wuxuu ku yaalaa dhismaha weyn ayuu garabka ku hayaa ee Habarqadiijo sidoo kale wuxuu ka soo horjeeda Hotel Royal Plaza ee hore loogu yaqaan City Palace degmada Shibis anay okay waa maasantiin intaas ka dib hadaba aan idin sheego maanta waxaan hayaa marti cusub waxaan rabaa inaan wareysi ka qaadno sababta aan u wareysanaynaa wax kale ma ahan waa dad talentile qof ka hadii uu yahay qof talentile oo yahay qof ilaahay hebad siiyay oo yahay qof yaani la yimaado bandhig cusub oo yahay qof wax soo kordhiyo anaga waxaan jecelnaa reer sooyo films inaan asaga aan si caawino inaan dadka si barno inaan si wareesano inaan la sheerno ama aan la wadaagno talentigiisa umada Soomaaliyeed oo idil een labada gabdhood magacooda kugu celiyo Mrs. Dia iyo Mrs. Samiha okay en magacyada bi dilay Allahu Akbar diya samih ah waxa laga siiyay reer jokers en waatay en diya ayaa ku bilaabaya kalmad iyo laba kalmad aan rabaa inaan halkaan ay ka dhahan hadana aan su'aalad yar ka weydiyo en diya horta ku soo dhawo Soy Films channel en saad ogtahayna Soy Films sababta ay kugu yarna waxa ay ahayd in sharaxnay in Soy ay tahay bar dhalinyaro ay iska tahay channel iska entertainment ah hadana saas ay tahay jecel in arimaha bulshada ka shaqeyso en waa yahay marka diya bal marka hore reer Soy team Soy ayna daawanayo maxaad leedahay adigoo ah Mrs. Diya marka hore waan salaamayaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh taageereena meel walba ay joogaan ee taageeraha Soy Films Xasan Soy maanta markii aan ku nahay runtii maasha Allah si fiican waan soo dhaweeyay dadka kala soo dhaweeyeen qurux badan ma dhahayna dad badan oo xumeey way jiraan laakiin dadku wuxuu ku jiraa asaga sida qaabka noo soo dhaweeyay maasha Allah taaki oo nagu dhiirigeliyeyna dhahay horena u sii socda waan idin caawinayaa thank you That's all. Said Dr. Soya, either is Kaaba Somali Youth Association Films or Urka Aflam Samanta, ama Mukal Abu Rista Dalinyarada Somaliyeed. Says Dr. Wa Barle, Saga Bandigo Talentiga, ama Lugu So Bandigo Dalinyarada Horo Socod Kale. And Samiha, Diyesha Kala Demon. Mrs. Samiha is Joker. And Mrs. Samiha, wa iska war badanahay kowde. Horta aniga waxa iga horeeyo team Soy aan daawanayo waxaan u maleynayaa horta Soy Films sida kale inaa aad ugu xirneyd oo hore u taqaanay xagga aflaanta iyo waxyaabaha soo kale hay ma filimada ma daawo jirtay short filimada ma daawo jirtay mise filimada hindiga ay turjumaan hay filimada hindiga ee masha Allah ka waran Samiha reer Soy maxaad leedahay diya sidoo kale way salaantay hadalay ku reebatay adigana hal iyo laba السلام عليكم اولا جيم سويا يو ما اقال بكجران لكن تيم جوكر بكجران واني سلام بكجران بكجران اوكي وسلامتي وسلامتي Samiha aniga ka turjumayo waa idin salaantay waa idin jeceshahay aad bay ugu faraxsan tahay inaad taageertaan wixii kale aad iyo aad ugu faraxsan tahay sida qurux badan aad u daabataan ee fiidiyowyada sida aad u like gareysaan share aad u dhaadaan aad u wadaagtaan sasama waa yahay hadda markaan u soo laabto jokersnimada arinka jokersnimada waxaan rabaa horta sabab ay leedahay wax walba ee nolosha la sameeyo sababa ka horeeyso sideeduba waanu waxa la yiraahdaa awuurisa ka horeysay
waxaan in la sameeyayna fikir ka hore ka soo lahaan ani inaan soo film mis markii hore sameeyay oo aan sameeyay media oo aan sameeyay shirkada wax turjunto waxyaaba soo dhan waxba igu dhaliyay idinkuna inaad naqtaan gabdhii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed wow wallahi I like it gabdhii ugu horeeyay Soomaaliyeed ee ku soo kordhiyay social media program jokernimo ah nimay ma istaaga salaam miday saaraya okay and gabdhii ugu horeeyay ee leeyahay talent cusub sameey jokernimo aad naqteen and way ahay waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo fikirkan jokernimada adna way digaga jawaabi doontaa in marka hore aan ku hormaro qoftan diya fikirkan jokernimada inaad wajigan jokernimada aad sameeyaan oo aad ku soo kordhisaan bulshada iyo umada aad ku maweelisaan maxaa horko marka hore idin ku dhaliyay fikirkan yaa lahaa fikirka labadeena waa naga weydiin waa isku darateen saaciibaanan walaaltinimada hal mid ay dadka ogeynaa jirto haye inaa labadeena sisterisna mana fahansan ayay clear waa wada dhalateen abo abo famil tashwa macna waa mar labaad waa ku faraxsanahay mar labaad waa ku faraxsanahay yaani dia two sisters waa qofta la leeyahay dia iyo samiha hadana fikirka jokernimada waa laba qof tashtay ka wada fikiray ku wada fikiray inay soo kordhiyaan wajicso samax ajaib adban ugu faraxsanahay runtii waa ayida aniga waan taageersanahay san hore idinku sheegana janalka waa janalkiina maanta kadibna waxay ka mid yihiin family soy films ee intan way kasoo muuqan doonaan wayna la shaqeey doonaan waad arki doontaan idinkan waxa idin karabnaa gabdhaha inaad dhiirigelisaan muqaaladooda la share gareey la daawado ee way yahay in ka warama markaad la timaadeen wajigan cusub waxa qabada hadii dadka ay idin dhahaan waa qaldantiin hadii dadka ay idin dhahaan waa xuntiin dadka idina waa karida ka cabsana wax un something wax oo wax un aqabada ay jirtaa aqabada ay sheegayna inkastoo like waqti badan uu qaadato la cabsu aadne aan baxayna iyo cabsu aadne halloween ka aqabada ugu weynad aan qabsatay okay the baldigi october halloween ki iyo markaas dad kale waa dhaqan gaalada ay leeyihiin ya halloweenka si dadta ay qaan dad kale aanu turjin waa dhaqan gaaleed ay leeyihiin waa dabaaldeg ay iga u gaara october ay dabaaldegan waa gabdho waa laba qof oo walaal ah way fikireen waxay ku fikireen wax cusub soo kordhiyaan arin aad iyo aad u fiican waaye een caqabadana waxay noqotay in October aad isugu soo aadaan dhaqankii Halloweenkii gaalada iyo jokernimadii dan Soomaali inta badan waa iska seeflabood wax ma hubsadaan marka hore waxay idin ka dhaheen ma Halloweenkii aad la baldigaysaan oo gaalada ma noqoteen dibadana dadka dibadana okay een way yahay su'aashii ugu dambeysa marka in ma jeclaan lahaydeen in aad ku sii dabar adeegtaan inaad si wadaan arinkan jokernimada oo aad ku sii socotaan oo bulshada in badan aad ku maweelisaan way ka go'an tahay ay idinka go'an tahay okay een hal mid kale idin sheegaya horta jokerka sidiisa waxaad ogaataan Soomaaliye in inta badan wax ku jiraan dadka jokeriska ah silence-ga ama ba cod la'aan joker waxa lagu talagalay maweeladiisu waa background silence ama dhaqdhaqaaq aamusan in wax ku suubiyaan oo screen moving wax la dhahayo qofka uu shaqtireeyo uu wax matalo oo dadka ka cabsii ah ee oo like that sax lagu talagalay laakiin qofka inuu hadlo lagu matalgelin laakiin gabdhaha inay hadlaan sheekeyaan waxyaaba ku kalif waxa kamida in Soomaalidu inta badan aysan joker ka fahamsanayn inta badan anaga ma naqaano jokerka sida uu shaqeeyo qaabkiisa ma naqaano laakiin soy films waxay soo kordhinaysa Mrs. Dia iyo Samiha oo hadda kadib ku shaqeeyo doona silence movement iga sax oo samee doono muqaal aad u qurux badan oo casri ah oo aan soo kordhino program aan musnaan ah
جوكر ما كو شغينا دين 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 عملي دين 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 وادارك دونتان واتاي داوديال برنامج قروخدو بدنا قلبكي قروخدو بدنا اي غوبتي قروخدو بدنيدو اهي سي حسنتر انغو كوسغن هلكان ايان كوسو كوبينا لبدين غبلود لبدين اتريشوين لبدين جلايال لبدين مجاجليسيا لبدين جوكريس ان مركله ان دوه وما سنتيين برنامج ادنغا اقبشين اي سيدات او سو بيرتين سو فيلمز جنالبا waxaan leeyahay kun i ko jir ku soo dhawaada markale mid yihiina ee Soy Films Channel and what had dawad yaan idinka meel walba tuuday ka joogtaan waxa idin leena video like noo saara gabdhaha meel walba joogtaan ka soo taageera si aysan u niijabin talentigoodana ay ka dhabayaan go'aankooda meesha ay doonaan ila gaar ah hadafooda ay higsadaan waxaan idin leeyahay sidaas ii nabadgelyo